أفين كقرب كتوسيتها يعدالة إحسبيغا معارضكا إوداني هند التامة حرسي أوشيترا إدكو قبطي مقالة هرقيسة أي واحد كهذا شيء تاغر يالدوان كسو بيري حسبيغا محافظكا إطلال دلك هيا إكولمية واحد مودا إنا إدادكو كوشها وريرين تاغر ياشا بورمي إكسو بيري حسبيغا كولمية أو أي دادكا غار إسوي دينيان وحوها قرب كتوسيتا وحوها كنكالي أنا أعرف أن هذا المكان هو عدالة حسبي وضني وحن عدينا يا إنا يا هاين تاجر يا شابيش هبر عفان أو غبير يا حسبي كلمية سيدا أي بلاها كلابا أو غبيرة sidoo kale afayeenka garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa baaqay dhana u dirtay kumada Soomaaliland iyo ganacsatada waaweyn ee dalka iyadoo ugu baaqday in ay abaarti ku sii fiday gobolada bariga ee Soomaaliland iyadoo arimahaasi ka hadlaysana waxa hadaladeedi kamid ahaa oo baaq u diray xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland wax garadka iyo tijaarta culimo oo diinta iyo shacabiga guud ahaan barreer Soomaaliland إن يسي بلارتي أبارتي بحسني ده برجع برعك هشرتي تاسو أنا أوران كررهم تي حاله وحي مرة ينجب جبو بلسو حاوبا هن إن لو جرمدو أوران تي دي بدتشين لا سمايو يدو دي جامدو دسي أنا دل تبي أقولين أن كتالين لها إن لدتشيو دت كا رئيس كا أما بلشدي غير سومالي لان أبارها باهني برجع كوهفسدين een xaaladeedu runtii aad iyo aad bay u adag tahay iyadoo xukuumadda iyo tijaaraduba ay runtii awoodooda iskarab taageen haddana waxaan leeyahay waqti idin kama tagin wali abaartii may jabin halkii bay arintu ka sii socotaa een waxaan leeyahay si buuxda mar labaad iyo mar saddexaad baa loogu kaco tijaartuna xukuumadda ha iskarab taagto shacabiguna halka dollar irbadal loo ururiyo madax birabay dhalaan baa la yidhi waxbay tarayaane hal loo kaco oo hal isku tashado sidii Soomaaliland ay hore isugu tasan jirtay dhinaca kale qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa u dirtay fariin waxaad moodaa in xisbiga mucaaradka ee wadani wasiiradii oo ku batay iyo gudoomiyihii golaha baarlamaanka dirtood inay u hadlayaan sidii xukuumadda oo kale iyagoo waxaanu keenaynaa hay'adu waxa saanu qaabilsanahay marka koobaad waxaan xasuusinayaa inay xisbiga mucaaradka ahaa taasina aanay roolkoodii awoodooda aanay ahayn dhinacyadiina oo markaad eegtay inaad wasiiradii tiin hayso wada garaninay waxa tiin xisbi mucaarada ee xukuumadana waxaanu leenahay idinka ayaa wax ilsaaran haddii hay'adu ka keenin lahaydeen iyo haddii aad dadweynaha ka qaadi lahaydeen ba ee dadka u gargaara oo u gurmada ugu dambeeyntii mar uu telefishka Star wax ka weydiiyay wada hadaladii u dhaxeeyay garabka toosinta iyo cadaalada ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo xisbiga kulmiye ayaa waxay ku jawaabtay sida tan may gaarin xilli gabagaba ah laakiin way socdaan sidaad ogtahay xisbiga xaakimku de waa xisbigii xaakimka ee taageerayaashuna bariyahan dambe sidii qoladii aanu ka tirsaneen ay ugu cadaatay sida uu madaxweyne ku xigeenka koobaad ee madaxweyne ku xigeenka musharaxiisu ee xisbiga wadani uu leeyahay wufuuda Nairobi ka timi aniga u dambeeyay wufuuda Nairobi joogtay intii Soomaaliya ka timi aniga u dambeeyay sida ay hadalkiisa ka soo baxsanayso markii ay dadweynuhu saluug weyn ka muujiyeen masiirkooda inaanay hubin cidda wadani joogtay ay u dhiibayeen halka ay dhigi doonaan taageerayaasho kulmiyo ku badan awgood mashquulka ku batay Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan telefishka caalamiga Star TV Hargeysa